iyadoo roob saacado qaatay xalay oo ka da'ay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu waxyeelo u geystay dad danyar ah oo degan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa degan guryo ka samaysan cooshado, kaas oo aan awood u lahayn in uu difaaco roobka ka da'ayo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkan degan xaafadda Siigaale oo telefishinka Saab TV la hadlay ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya, ganacsatada, culimada ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo, maadaama aysan haysan meel ay kambaad ay kaga dhigtaan roobabka da'ayo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anoo ah magacayga Idris. Roobkan waa roobka xaalayto oo Siigaale ka da'ay xafadeena u jeeda kulay. Biyo soo yeele. Ya. Oo kaasa. Oo ilmaha xaalaytan ba ka soo baxsanabo. Anoo qoyskayno dhan meel gurigu u dhow hadda dalcadood u jeedidan haddana sii degnay. Xawaa waxaan wax wuxuu Ilaahay keenay waan ku qaadanay. Haa, danyar ku nool. Dadka waxay istaa maxaa ugu baaqaysan ee dawladda iyo ganacsato? Walaa dawladda dib wax ay qabaneyso. Waxaan ka codsan lahayn halkan inay Arturi ka sameeydo. Tir 10 waa tan 10 waa. Ilaa hadda cid qabatay. Cid may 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 cid wax qabata male tan ilaa iyo shariifka xiligiisa. Haa, qoysaskan oo kale hadda waa barakaceen gabigoodba. Kan kale oo nagu xigna waa sidoo kale asagana ciddiisu way maqan yihiin. Xal waxaan dhan xalayta ka baxeen adag. Intee ceyrsadeen dadkaas? Wallaahi waxay kala aadeen dad Ciise Cabdi aadeen, dadna waxay aadeen meeshaas oo haanta dheer la yiraahdo, haanta dheer oo ekis u dhow. Cali Cabdi Sibriye waxaa la yaqaanaa abwaan dalki ooye. Dalkaani maanta marxadaha maanta ka jirta hadda daadadkan dhibaatadan Ilaahay baana keenay. Alxamdulillah rabbil alamin, Ilaahay baa lagu shukriyaa. Xalayto ummadan way sigatay booydaha Ilaahay gobolku u soo diray, gobolkaas booydu u soo diray baa horta lagu cayntay. Hooyo, horta waad aragtaa meeshan biyo meesha noo gaadhaan maaragta guri meel islaam ku hooyan kare ma u egy. Marka waxaan rabnaa haddii wax naloo qaban karo Ilaahay dartiisa naloogu qaban karo in wax naloo qabto oonu tii ugu nafbax aanu kaga baxno iyo islaam noo xaafaddu noo soo gurmatay islaam in maxay haytay inaan haddii wax naloo qabanayo in wax noo qabtaan. Dee hayo dad unaan ku dhacay oo biyaha laga soo qabtay way jireen iyo caruur nagaga dhacay oo laga soo qabtay, haddii ilmaha yar soo ma aragtay. Baaqaaga ugu dambeeya dowladda Soomaaliya, ganacsatada, culimada, intii islaama oo muslina waana arkaan waxa warta iyo xaarkaas aan ugu soo fataha. Ilaahay baa wax bixiya, hadday wax noo qaban karo wax noo qabtaa. Waxaan huwana ma haysano, waxaan googlana ma haysano, daad baan qaaday. Deeq Macalin Chino Chekey, Zab TV, magaalada Muqdisho. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee. Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.